tii qarniga hadaba horta walaalkay Faisal Munir ayaan magaalada Hargeysa kasoo qabtay. Horta isku arni ka war Faisal waa isiro case ma aan ka filin bidmesh wali bil ka filin ah tawayaabe kiyo guest house kisi kasoo baxay albaabku kasoo maray dhakab ma ku soo dhagay kara ma ku soo dhagay warkaysi soo dhawo magaalada ana kusoo kaas horeey kusoo dhawo misaa isoo dhawo kaas horeey soo dhawo wallahi ana soo salaay adoo daas leh adiga soo horeey soo dhawo maana isoo adoo iga soo horeey ana kaas horeey oo markaa madax ilaahay baa tahay ana kaas horeey walaal kirtu soo dhawo maraayda hors baraan la bixiso ana waxa soo kale waga horta wixii hor warkii hor war baa soo dhaafay tii qarnigaad wadaa haatri heesti sadka subax leh ayaa baan dadka heesta waxa la yiraahdaa qalbiyo dhaawaca gadeedo hadaba heestii adduunka soo socota waa tii qarnigan iyo sanadkan oo sanadkan sagootinaysa 2019-ka way diraysaa ka soo socdana umalin may heeska ma soo doobaxaysa soo ma hadee saas weeyaa sidii dad qisada u dhacday horta qisada hadan in yar ka sheekeyno maayo qisada horta waa qisada dhawaan muqtay haye baa laba qof oo jiwi macaan dee ku jira true story ha true story baa saas laba qof oo jiwi macaan dee ku jira he haddii sheekada macaan ay marayso baa la soo soo fudud ninkeedii baa jacayl kuwa naay xiran tahay baayada baayada dambe ay isku xireen hooy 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 qisada heesta ku jirta waa muraayadahaas bis ha dadna de mobilka isticmaalayso haa kii istamaal sawu hukar kiya ina qof kale loo fulo fudris haye loofkii tan kale xarkay blood wala anaga waxaan bisub anaga dhag xarkay iso meel message iso saar diyaar waa atam ku soo saari qisada arba ina faa laga dhag xarkaya waxay noqonaysa marka xaganado wax ku qoraya oo kale sida haa iyo dhisasa loo dhag xarkay waa sidan oo kale iyo kade qof xaga soo fadhiyo muraayada ay warkay wixii qorisay wariya qorisa markiiso waa kan eeg haddaba idigaysta hadii aad nin shukaansanaysaan ama gabad shukaansanaysaan oo meesha ay koor fadhido oo muraayadaha aad seetid ha xidhanina ilaa waa laga dhex arkayaa marka wiilkii maxaa tiri iyadoo ninkii iyagoo meel tegay casho tegay oo meel qabow fadhiya kadib isagoo soo afur muraayada dhacinta ku siiyay uu soo kacay sawna xudriisan de muraayada uu ka saaray haye dadna dahawshiisa iska wadsan kadibna qalbigii kaga soo dhacday dadna qalbigiisu la hadlay waxa weeye qalbigii dhaawac aad dadan hana dareensiin dalil adiga oo tirsanay waa khasabay dhalacday ilaa qofku waa jeceshay ka weeyaan bisid dalil adiga oo aan tirsan waa khasabay dhalacday la ilaaha illa allah kiligaada dibana wallahi billahi tallahi waa heesti qarniga waa tii sanadkan walaalkay Faisal Munir marka heesaasi way soo socotaa kala socon doontaan hawraar ayaa kala socon doontaan YouTube-ka Hawraar Media kala socon doontaan iyo kulligeen iyo anagoo saasa anuu heestaas horta waa hees kale ma dhigaysanayo sanadkaas magaalo jigjiga iga waran xaalkaaga iga waran magaalada jawiga iga waran aniga soo imaad odhan sug sug sanadkii aynu is aragnay soo imaad odhan jijan ku casmiya hadda kulligeen baa ku sugaynaa duqofol waan aragnay laakiin igla ma wali jigjigeen
soo maaha heestaasna waa tii heesihii oo dhan sagootiday sannadkana soo wada hawraar baad kala socon doontaan dhawaan bay soo bixi doontaa annagana daawashayaasha waxaanu ku jirnaa marka muraayadaha layska ilaaliyo muraayada alihiin alla ma yahay iyagoo tuugo xira yaan wax la xadin ilaahay ha laga boqo tuugadu ma fiicna hadda iyagaa tuugaa wallahi dadka beentay qaar martay daxabad beenisha wax idhan maqanaa laa ilaaha illa beenta ma iska daysaan miyaad waalantiin beenta sama ogda cadaab ku xima jirtaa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 
وان انت لو في عقب سيدي اسكت داوين معنا مركا يسوم اسكت داي توقون بابا حسسني وحل الحضارة دحايا لفت انو حلتا يسوموك قفك يدكين وضعين وحوش عيب معه الهي كبغة انتين قبل ربضك عيارت اضلا قلبي دولا قلوه يوضا قرني يعني عدت مد عدو البلحير وي قرني ساهم وحان اركي سوها ترتي ما يعدو البلحير وي قرني ساهم عال قرني من بس عدنا قلبي يدكم عيارة مد وحان اركي توبيك وسوها ترتكي وسوها ترتكي مرقا نكون محاو ودنكي كاسو هاتريه ولكن هناك اشياء تتحرك وتحرك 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 صار سوى هاستي صمت كم هاستي توتو سلنتيك سوغوتيسا كاسو صار هاستي كما صار بحي صار رايدة هانو هادر دارنا إلى مرايد حرم إلى عالسان وحتى نصمم رايدة حنا الله مرغوب مايا مرايد حرمنا أي مرغوب حتى نصمم مايا وسكسامين كرتام وفسحنتين كوري نيمي نصور هاي الغاتو مرايدة ونسكتاي أديك عليا فكينا دوار خشفنا قفل بقل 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 حالس عفي الرقي بابا والله يا عمله مرقبه ما قال لي يا بابا الرقي دمر قفل بوده قلبي يسار دبلو كيسري ها طن فشلنا مرايد لو خلين جري ها حد قد مرايده كوما هو يا بابا يا سوق كمرقي مرايده والله بلين هيستاس السوق لان كرديسو نيرو حلكا وحاد كشقيس دقال حمه قوي شقينا وحان كعسن هاد قد انا قفل وكم مشكور مرايده قفل كل حريه بيست بلو يا رشيد ويا رشيد يا رشيد مرحبا وكري هست وحكى الدوان وحكى صعريسان خوران دواء عادت حقيقة بعد الدورة يسي دليل الذي قد ترسم وقسم دولها عدل وقسم دولها عدل إلهي كبر خرشاك ما دحاي حوس ده معناه تعال مو تعال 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 مو والله إلهي كبر طحبها قريب دحاي وادي ما إلهي كبر وسوق بالملي هاي الهوي مو ويدي بقى طبعا طبعا
mid waxaa buu yidhi maal maxay tahay markaad oo ismeel xanuunsanay maal maxaa ka awday meel xanuunsanay ma dhaqtar ma tagtid layla illa allah qof walba suu migaadun mugti nin dar oo wax jecel oo laba hortayda fadhiyo magacooda dib baan iga soo gudbinaynaa waxay dhaadeen midbaa gabadhi weyd markaasu yidhi markaa meel xanuunsanaysa ma dhaqtar tagtid waa maxay oo hinta bismillaahi raxmaan indhaha laga hayaa miya macnaha.